kusoo dhawaada warka duurnimada ee calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar goobel ka furada warka ugu dambeeyay waa duurnimo ahad ah qodob xasaasi ah ino soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah wasiirkii hore warfaafinta maareeyo oo eedeen iyo digniin culus u soo jeediyay ra'iisul wasaare Roble isla markaasina kaga digay in arrimahani soo socdo oo san fargashanin wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir maareeyo ayaa qoraal uu soo saaray ugu digay ra'iisul wasaare Roble una sheegay in xukuumadiisa ay faraha kala baxdo arrimaha xildhibaanada waqooyi ee Soomaaliland isla markaasina laga soo xulayo magaalada Muqdisho Maareeya ayaa marka hore qoraalkani ku sheegay in shalay kulan looga tashanayay arrimaha doorashada quraasta gobolada waqooyi ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta reer Soomaaliland waxa uu yiri galabta waxaan ka qayb galay kulan gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi kula tashanayay wasiirro xildhibaano siyaasiyiin hore daneeyayaal siyaasadeed oo cusub iyo qaar ka mid ah madaxda dhaqameedka ka soo jeeda Soomaaliland tashigaasi oo la xiriira xulista guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliland ayuu yiri wasiirkii hore Maareeye qoraalka wasiir Maareeye ayaa intaasi ku saray muddadii kulanku socday qaar ka mid ah dadkii wada tashiga joogay ayaa sheegay in ay arkeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Roble iyo xog hayaal ka socda xafiisyada madaxda qaranka oo kala socda oo mid walba liis wato oo leeyahay waxaan qorayaa guddiyada doorashooyinka Soomaaliland arrintaasi arrin wanaagsan ma aan faraha kala baxaan annaga iyo Cabdi Xaashi iyo dadka xagga ka soo jeeda ayay u taalaa shirku wuxuu ka codsaday ra'iisul wasaare Roble in aanay xukuumadiisu u malayn in doorashada Soomaaliland tahay kooto baylah ah oo ay iyadu maamusho waa in ay isu aragtaa xukuumaddii qaranka oo doorashada Soomaaliland u jirta in ay u jirtaan tan maamul goboleedyada kale ee ay ka sugayso in ay soo gudbiyaan xubnaha ayuu Maareeye ku yiri war saxaafadeedkani waxa uu sheegay intii shirku socday in la isla gartay maadaama la qaatay habraaci doorashada ee 2016-kii ee gudoomiye Jawaari uu xil saarnaa in uu magacaabo guddiyada doorashooyinka ee kuraasta Soomaaliland in hadda loo baahan yahay qof qaata mid lamid ah doorkii gudoomiye Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari oo kale maanta waxaa shaqadaasi iskale gudoomiye Cabdi Xaashi oo booskiisa ku jira ugu sarreeya uguna da'da weyn xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraalkiisa ku soo gabagabeeyay gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa dadkii dejiyay oo sheegay in ay taladooda xor u noqon doonaan oo u tagi doono madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha liis aanay ka tashan oo isagu gudbiyay mooye mid kalena aanu socon doonin ayuu yiri Cabdi Xaashi si kastaba ha ahaatee wasiir Xayir iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland ayaa digniin culus hawada u soo mariyay ama warqad u soo diray ra'iisul wasaare Roble madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay in ay arrimahaasi faraha kala baxaan oo ayaga ismaamulayaan sidii maamul goboleedyada oo kale markii ay soo gudbiyaan oo soo gudbi doona Cabdi Xaashi waa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinaca kale maamul goboleedkii u dambeeyey oo shaaciyay xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka qaranka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa noqotay maamulkii u dambeeyey ee ku dhawaaqa liiska xubnaha ku matalaya guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed dalka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo soo saaray wareegto ayaa ku magacaabay liis afar xubnood oo Hirshabeelle ku matalaya doorashada soo socota ee 2020-2021 Cabdi Naasir Maxamed Guuleed iyo Maxamed Maxamuud Cadow ayaa Hirshabeelle ku matalaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal sidoo kale Farxiye Maxamed Guuleed iyo Liibaan Cusmaan Nuur ayuu Waare u xushay inay Hirshabeelle ku matalaan guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal Hirshabeelle ayaa sidaa ku noqotay maamul goboleedkii u dambeeyay ee ku dhawaaqay liiska xubnaha ku matalaya guddiyada ka shaqeynaya doorashada soo socota 2020-2021 maamulada Koonfur Galbeed Jubbaland Puntland iyo Galmudug ayaa horey u shaaciyay liiska xubnaha ku matalaya guddigaasi saacadaha soo socda ayaa sidoo kale la filayaa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu soo saaro wareegto uu ku shaacinayo labadaasi guddi oo ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka si kastaba Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha iyada oo shalay la ansixiyay xukuumaddii hirgelin lahayd doorashooyinka qaranka xog xasaasiya ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo safar ujeedo qarsoon ay ku aadaya Turkiga iyo wasiir halkaasi ku sugaya musharax Xasan Cali Qeyre oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kulamo iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo siyaasadeed ka waday ayaa la filayaa inuu amba baxo dalka Turkiga gaar ahaan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga
musharax xasan cali qeyre ayaa waxaa magaalada istanbul kaga horeeya xubno ka mid ahay wasiiradiisii hore waxaana la sheegayaa inay shir ku yeelan doonaan istanbul master qeyre iyo kooxdiisa si ololaha doorashada u xoojiyaan xasan cali qeyre oo xilka laga qaaday bishii julaay markii codka kalsoonida kala laabteen xildhibaanada golaha shacabka ayaa u ordaya xilka ugu sarreysa dalka wuxuuna go'aankiisa ku shaaciyey baraha uu ku leeyahay internetka kuwaasi oo ku xidhan kumanaan taageeradiisa ahi dad badan oo la socda siyaasadda dalka soomaaliya ayaa qaba in qeyre uu ku degdegay qaadashada go'aankiisa ah tartanka doorashada sannadkani inuu ka qayb galo iyadoo la og yahay dhibaatadii uu u geystay dalka iyo ummadda soomaaliyeed muddadii uu xafiiska joogay filla soomaaliya ayaa waddo qorshe ay ku sumcadilayso qeyre islamarkaasina ugu gubayso kaarkiisa musharaxnimo sida aan xogta ku helayna xasan cali qeyre oo muddo 3 sano iyo bar ah hayay xilka ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya ayaa lagu xasuustaa horumaro la taaban karo oo uu ka sameeyey hay-adaha dowladda sida maaliyadda ciidamada xoogga kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo xiriirka wanaagsan ay xukuumaddiisa la lahayd maamul goboleedyada dalka sannadihii ugu horreeyey markii dambe sannadkii u dambeeyey laakiin uu aad u xumaaday dhanka kale magaalada nairobi waxaa ka socda olole xooggan oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ahi gaar ahaan hoggaanka xisbiyada dalka waxaana magaalada dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo labaduba muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada dubai islamarkaasina iminka ay kuwada sugan yihiin dalkaasi kenya kenya ayaa ah meesha keliya ee musharaxiinta isku aruursadaan islamarkaasina waxaa la xasuustaa 2016-kii farmaajo kenya ayuu halganka ka soo bilaabay islamarkaasina markii ay doorashada dhici rabtay ayuu dalka dib ugu soo laabtay si kastaba ha ahaatee musharaxiinta ugu culculus kursiga madaxweyne farmaajo u tartamaya ayaa kenya iminka isku baxaysanaya dhinaca kale madaxweyne farmaajo isbeddel ku sameeyey taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa isbeddel ku sameeyey taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed madaxweynaha wuxuu isbeddel ku sameeyey 2 jago oo ah taliya ku-xigeenka taliska xoogga dalka iyo taliska ciidamada lugta farmaajo wuxuu taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka u magacaabay jeneraal cabaas amiin cali sidoo kalena jeneraal maxamed tahliil biixi ayuu u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka halka korneel xuseen hoos loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka xaflad lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga ayay xilalka ku kala wareegeen saraakiisha la magacaabay iyadoo aan la shaacin magacyadooda dowladda dhexe waxay muddooyinkii u dambeysay mashquul ku noqotay isbeddelka saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyada oo mucaaradka ay arrintaasi dhaliil xooggan ka soo jeediyeen islamarkaasina sheegeen in aan saraakiisha mar kasta la bedbedelin dadka suluugsan siyaasadda dowladda dhexe ee soomaaliya u hoggaamiya madaxweyne farmaajo waxay aaminsan yihiin in isbeddelada joogtada ahi ay curyaaminayaan shaqada ciidanka xoogga dalka oo dagaal ba'an kula jiro dagaalyahanada ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee taliyihii oo howshiisa meel fiican u maraysa ayaa laga jijibinayaa islamarkaasina taliyo cusub ayaa la keenayaa howshii ayuu kow ka bilaabayaa dhinaca kale xog xasaasiya turkiga oo soo laabashada xukunka madaxweyne farmaajo diidan dowladda turkiga ee soomaaliya taageeraysay laga bilaabo 2011-kii ayaa la sheegayaa in iminka ku soo biirtay waddamada tooska u soo faragelinaya doorashada soomaaliya qaar ka mid ahi musharaxiinta ugu cadcad qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa isbuucaani ku wajahan dalka turkiga kadib markii ay casumaad ka heleen madaxda dalkaasi sida aan hore u tabinna qeyre ayaa halkaasi ku wajahan waxaa sidoo kale la filayaa in madax sarsare ay halkaasi gaaraan sida ay ku warramayaan ilo xog ogaal ahay xiriirka dowladda federaalka iyo turkiga ayaa gaabis weyn ku yimid sannadkani 2020-ka lama oga waxa ay saluugsan tahay dowladda turkiga balse waxaa loo badinayaa in aysan la dhacsaneyn qaabka uu wax u wado hoggaanka sare ee dalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo iyo faad yaasiin turkiga ayaa horey looga baranin in ay kala doortaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya hase yeeshee hadda waxay doonayaan baa la leeyahay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka dalka si ay meesha u timaado cid ay la jaanqaadi karaan islamarkaasina dalka soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed ay hiigsato meel aad u wanaagsan iyo nabad